أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود ديال ومركلة يبرنامج شديد ناتكلم سعتين أيرو تي في. ما أنت وحنو كاتل دونا برنامج رونتي أرن كتاعن ديجان كسومالي ستيت أما روك الصوماليات أرن تاسو سلكو كوهي سو على دو لغو رقمي أو صوم لغو نقضي. وحنو كاتل دونا على دو بحيس بلاها ولا لها جارسو إيجري. أرن تاسي محيس سلكو كوهي سا تاريخين حقيقة سو بلابطي يا دبادا كرتي حيا اينو كهل دونا برنامجك waxay ugu martiya boqorka guud ee beeraha dalad boqor Cabdirsaaq Haaji Aadan oo hadda saldhigiisu yahay dalka Ingiriiska ee boqor ku soo dhawaa Aino TV waxay ku dhawaahay Faisal Abrone ee adiga iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya ee wayahay ee soo dhawayn ka dib waxa weeyaan barnaamijkeena runtii wuxuu isugu jiri doonaa taariikh iyo dhacdooyin iyo sooyaal iyo wuxuu isugu jiri doonaa arrimaha hadda taagan iyo baaq nabadeed sida aan la socono labada beelad oo carab ku dhuftey ee beelaha walaalaha Jaarsi iyo Gari alaad ayaa ka dhax taagan waqti badan soo jirtay bal marka koobaad intaan colaada iyo halkay bilaabo aanan gelin beelaha Jaarso deegaankooga iyo halkay degan yihiin iyo bal inta qaybeyd ay yihiin ayaan bal doonaynaa bal in aad ummada Soomaaliyeed la wadaagto soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إن دمان هرتوهن إن وروح دبطن له ويوسف عسومي إن بي إن فيصل أبرونه إن أنت هم كان كتبوا كمان تا عن ربوينا نحو كيف فاهم كبحيو ديجان ندى أي شاب jeelaha Jaarso ay degan yihiin waxa weeye horta laga bilaabo ee laabo gobolka Xeerar ee waxay guud ahaan mooyin u tiriyo gobolka Baabili waxaanu jeedaa degmada Baabili ay Gursum Sinaxsani Tulli Guuleed waa degmooyin waxaan tiriyay iyo hadii ay ku yahay Harooreyst intaas oo degmo qaarkoodna ee gobolka Faafan ay ka tirsan yihiin intooda badan ee gobolka Faafan ay ka tirsan yihiin beesha degtaa waxna waxay degan yihiin Xeerar oo ka soo celi asfaalt tafare ka soo celi laakiin guud ahaan markaad fiiriso deegaanka ugu ballaaran waa Xeer iyo wixiga ee meesha la yiraahdo Harbe ciid oo muxuu ahay wajaale ahay saaran xuduudka saaran wixii ka koreeya ilaa Xeer laga gaadhay ugaan beel waxa weeyaan xagga waqooyi bari beelaha Samaroon iyo xag ila beelaha Samaroon aanu isku garab socono haddana beesha muxuu ahay Saacad Muuse ayaan iyo saaxiibtay iyo xagaas dhinaca muxuu ahay Koonfureed waxa weeye nahay xagga Baabili waxaanu dariska nahay nimanka la yiraahdo iyo Akisho iyo Madigan xagga dhinacay sidoo kale Gudabuursi waan idin soo sheegay xaggii wareegii baan soo galayse iyo nimanka la yiraahdo muxuu ahay gurgure horta jiqraafi ahaan dhulka ay Jaarso degan tahay intaas ku xeeran tahay markaan u soo noqdo aan faahfaahin ka bixiyo kulay su'aasha qabiilka Geri halku uu degan yahay ku yimid intaadan u gelin intaadan beesha Geri u gelin xogaha codkaaga waxa la moodaa inuu yar googo'ayo laakiin waan ku maqlay anigu si fiican baan ku maqlayaa deegaankaasi marka aad ku sheegtay inay beelaha Jaarso ay degan yihiin bari iyo galbeed iyo koonfur dhammaan ummad Soomaaliyeed oo ood wadaag iyo oliba ay yihiin ayaa wada degan marka Jaarso ma halkaan bay ku egtahay waxaad carab ku lufatay degmada ama Baabili iyo dhinacaasina inay jiraan
شار صدر مركب محل كان دولة ديجان كبيرة ديجينهن بس قريبة كلهم كأرمية تكن. and شار صو أفر ما مملو بيوقع بسنتها. أفر تما مملو قب سنتها هو دولة ديجان ك أنا هي دولة ديجان كأرمية هي هو هاي هي and مامور ك هيريدة أفر تا قريبة مامولهان أي وحلا قيستا. and دجموي كأنصات رنايو. دجمنا هو دجموي أن وذا دكان نهاي أو قبائل يمكن كشبيلة أو كله برتريو. يو تشارلز أيوة وذا دكان هروريس أو كله إيش وذا دكان. and تولي كولد نتشارلز يو يقريبا وذا دكان. بابل نا يو تشارلز وذا دكان. and هاي دي تشيكن و ان هر وحويان ان وحك كصوب هي طبعا حل ديوان او نغو متله مخو هاي ان غوبل ان حقا مام اسمام الكشنيلا وحيغنا كصوبها شن مخو هاي لنا مخو هاي صومالي يورما لو قبسداي صومالي ديغان كصوب ماركا أفرت ها واحد أفرت ها معمول إيطوبي هاس وضطقة أيتها ما ها أرامي سومالي أو كله كليه لكن إسرا إيو اسمامل كه هيريدة ويه إن مركا إن بيلها جارسو حلده هاي أفر معمول أي كتر سينهين ويه تاوين وفهمني إن دب مركا إن وحليهين waxaa jiro in afti la qaaday xilligii dawladdi Cabdi Maxamed Umar aftidaasi beelaha jaarsaynta ugu badan waxay u codeeyeen inay qayb ka noqdaan kilinka Oromia halka qaybti kalena ay ku hadhay kilinka Soomaalida arintaasii maxaa ka jira en arinkaasi waa arin jira laakiin arinkaas sida dadka en waayay iyo sida ay wuxuu jiraa horta arrinkan wuxuu ka kacay caawisho xagga shacabka ka hayay beesho ay wax badan tirsanaysay ma kumana koobnayn ee aftida markii la qaadinay beelo Soomaaliyeed oo xuduudaha deegan oo hawiye kamid yahay ayasa kamid tahay ee muxuu ahaayay reero badan oo gundhaba kamid yahay oo hawin oo ciise kamid yahay ayaa aftidaas si saameysay dhacday ee markii aftida la qaadayay waxa joogay Cabdi Jibriil ahaa bariga 2004tii aftidii la qaadayay odayaashu qaadin waxay codsadeen in muxuu ahaay magaalada jiraaxsani degmo odayaasha guurtidana lagu daro ee muxuu ahaay dawladda deegaanka beesha kaasi niman bay oo beelaha amxuu hayay Soomaaliyeed kamida oo isku hayba ayaa wax jawaabana kama helin adeegii bulshada ka waayeen ay metelaadi ay ku lahaan jireen ee taariikhana sayno la soconno iyo muxuu hayay gobolkan faafana in ka sheekeynno wasi marka la eego een lix kursi ayaa kasoo bixtiray deegaanka marka saddex iyo saddex kala loo qaybsan jiray een iga badayo inta dhaqanka inaan muxuu ahaayay dul istaaga ay qurux badan tahay gaas waxa soo noqotay in muxuu ahaayay cidii la kaliyada muxuu ahaayay kuraasti federaalka ee xildhibaanada federaalka ku metelayay mid amxuu waxa la siibo beesha dib bay soo noqotay mar oo dakhligii ugu badnaa ka soo gali jiray aan waxba laga siinin faafan oo dhan ugu dakhli badnaayd ee odayaashii kuma tali lahaana meesha aan waxba laga siin oo lagu dhuftay wax la yiri maxay noodana ee meeshan aftiduna chaas
تدتي لوما قادينه وحا ويان وح بدك ريح يعني مامركي وقتي جاجري dadkii oo meeshooda Soomaalinimadoodii iyo muxuu ahaayay qeyn sami qeyb in laga fikiro la soo dhaweeyay arrikaasi ma dhicin aan adoo raali ah boqor adoo raali ah codka waxa la leeyahay codkaaga uu googo'aya marka waxa bal ku soo codkaaga uu googo'aya wal leeyahay anigu kuma maqlayaa runtii marka wa soo ku soo waan isku dayaa marka bal insha Allah in xagga khadka day noqotana arrinkaasi wuxuu sababay in beeshi ay kala qaybsantay hadaf ahaan ay ku kala hadaf ahaan ay beeshi jar soo kala qaybsantay in qaar waxay ilaadeen helayno in cadaalad ka helayno idaanu nahay waanu nahay laakiin way isna nahay in codkayga iyo muxuu ahaayay intii kale oo ka soo horjeedsatay sidaas aa lagu kala qaybsamay oo beelihiisona ay qaarna u raaceen qaarna ugu soo hareen wax jaar soo kariyana ku koobanna ma ahayn marka dhibaatadii dhacday ee waqtigaa wixii ka dambeeyay dhacday 88 tan qabaleen maxbar ayay ahayd 400 marka la yiraahdo gudahan aftidii la qaaday waxa weyn 84 84 markay oromiya raaceen 34 iyo 36 waxa ay raaceen kilka Soomaalida 38 wala ilaada 30 halkaasii waxoogay 38 waxa ay ku soo hareen kililkeen deegaanka Soomaalida kala 88 intii kala waxay raacday maamul maxaa marka yimi intii ku soo hadhay ayaa haddana xuquuqdoodii maanta waa la aragtaa intii la guuleed maamulka ka dhisan ilaa laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta aan wax isbedeli jirin madax xafiiseed oo kamid ah aan laga seenin kaaysana waxa weeyaan waa wixii gobolka faafan haday consult ahayn ugu metelayay iyo muxuu ku xigeen laakiin degmadii waa ka maqan tahay meesha metelad tuli guuleedna marka aan ka warramayno waxa weeyaan xabarada soo haray ee kilidka ku soo hoos haray 4 oo marka xaqiiqda laga helo ee laga hadlo 22 400 soo culay 14 kaana deris baan nahay oo wal wada degan yahay 14 wayahay la degan yahay wayahay aan kama goyn geesi lama gaagixiyo codkaagu waa googo ayaa runtii waxyaabana waa la maqlaya waxyaabana la maqli maayo balse aynu marka aynu barnaamijka aynu gundhigiisa u gudagalno waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo colaadda taasi waa cabashadii guud ee beelaha jaarso ay dowladoodii ka cabanayeen mid deegaan iyo mid federaalaba colaaddan u dhexeysa beesha geri iyo beesha jaarso goormay soo bilaabatay maxay salka ku haysaa colaaddu horta colaaddani waxay bilaabantay 77 markii dagaalkii 77 inta la qaxay la soo noqday waddanka lagu soo noqday hay'ad horta maamulkii TPLF meeshii yimid Ratib Meen colaaddana waxay salka ku haysaa waa sadweyn maanta nin beertiisi laga haysto ma jirto nin deegaankiisi la degan aan ka ahayn imika cabashooyinkan jira ee beesha tirsanaysa oo dee la ciidan new policy ay kasoo barakiciyeen oo
إذن مدو ذي يغو جوغا لكن مركا عن دلوع دا أون نقضا تقالك وقت تقاسو صوب لو ضي ويسسو تري وعلاقا قلي هشي سيدا علاقا قلي وحس سالديقا وميرا دلع مركا لغواتيو بياشا ولا لها النحي كفورتا انت تاريخ دلوغ هايوه انهو النحي وانو سوضا دلعي ان ماان تانا وحي تاغن ان هنوغو هنگرينين ويتن يحسنين ويتاقينهن ان تولين ويتاقين بياشا كروه سيدان انهو تاقن نحي ويتاقينهن ميدك عليه تاريخ خان مركا ديبوغين انهو قمد سوماليه دو بيانين ايه أنا وحنا هاي بيشي كسر دوي إيمانيسي دجان كسوم عليه ده. يدو أولاد أي كسرت دومين ماله يكون نلاين النقل. هل كن مك إيمانين ولا سر دوي؟ دوكي أن الله يبانو كسيني. سداسا نكود تكنين. وحنا كجرا كرتاب. يلا حس إن ندرس كنا هاي نذور بحدود بانلنا محا هل بيل بانو هاي بيش قري وحي كم إذا هاي تشيلو تشارس كم إذا يحاين لكن ودي كوديك ترصدين آن لكالي سوعي كرين وحد دي حتى نقطو سامي ذي خورئي كلين كنين كي حاسو ساعة وحنا هاين سامي تي محي دالي ساي إني إلا هدينا نو قربان ويسان ولا دي هل كاكب دلابطي دبدا لغير في حيي وحي لغير سي إلا إلا هدو نمان كندول كواتكا قابا عنا قنا قربان ويكو سينينا مامو كي وراك شقي كان وحويان إن أرن كاسينا وأرن كعن رمسا و ilaa maanta taagan ninna dulkiisana laga marhari karo dagaalka ma wada gasho marka noqon ka hadalno waxa ku afar jifo kuma jiraan dagaalka chaas ka mid ah ayaa dagaalka ku jira en aan u soo noqdo halkii ugu dambeeyay ee hadda colaadan and waxa ay taa aladnu soo noqon adiga oo raali boqor geesi lama gaagixiyo inkastoo codku ka googo'yo si aan dadka ugu bayaamino waxaan tiri markii hore waxaan barnaamijku ku waday inaan helo qof ka socdo beesha gari dabcan ma aanan ima suurta gelin laakiin waan soo asuumi doonaa insha Allah waxaan tiri beesha gari waxay ka soo guureen colaad ka dhacday Nugaal ama deegaanada Nugaal waxaan tiri beel kamida beelaha jaarso ayay ku dhig darsadeen oo ay kamid noqdeen marka arintan kulli taariikhdeedana waa la baari dadka kalena waan wareysan doonaa marka in Nugaal ka soo guureen dhulka waa uu balaana dhulka jaarso maxay u yimaadeen beesha ay kamid noqdeen waa beeshe oo jaarso kamida en waxa weeye horta la ugu suurta gashay en dadkaasi intay soo socdeen beel waliba deegaankii codsadeen way ka waayeen en say us soo socdeen charso marka ay dejinaysay hal reer oo wara dhaqalay charsada kale way diiday way ka goosabsadeen wara dhaqa dejisay wara dhaqan waxa dejiyay jilid dibaayo la yiraahdo een haddii taarso ina beesh leedahay oo fac weyn een xeerkii baalimaanka een waxana caada ahayd hadii reer yimaado oo in shirka la keyo sidii ba shirkii lagu geeyay een waxa la yiri waxa nagu soo biiray annigu muxuu ahaay walaalkeena oo aan muxuu ahaay doonayno inaan u sadqayno marka
odayadii waxay yiraahdeen xujooyin baa la hor dhigay waa taa la hor dhigay marka qofka ee muxuu ahaayay uu ku dhig darsanayo waa lood xoolahaasay wax ka tiltilmaameen wixii loogu wanqali lahaa marba haddii aad tiri ka mid noqdo aanu ugu wanqalno wuu diiday odaygii waran diinigii salaan ugu wanqalayaa buu dadkii hore meel dheer wax ka geesaha leh ee aad ugu wanqalayso berri adiga ayuu kugu midi doonaa ta weeyaan tii unbaana maanta dhacday tii dheerayn waxa weeyaan beesho waxay ku dulman tahay ma dhigay shaabad ah oromanimo shaabad ah micnihii in dhulkoodana lagu qaad kagana kaxaysto soomaali ummadda soomaaliyeedna loo tuso jeedi taa markaanu sii guda galo anu cidda kale soomaaliya asal u aftirsanaysa anu maba garanayo waxaan meediyaha la wareejinaya la leeyahay oromaa nagu soo duushay meesha ma joogto dadkii aftidooda ku raacay oo jinaxsan joogo ayay maamulkooda oromaya ka tirsan xataa kuma jiraan beerahoodii iyo kabyla yurur muxuu ahaayee halkaa dhexanta oo kuwaa laftoodu ay wax ka tirsan kuwaasan wax ka tirsanayna laftayada aanay garab ku haysan dowlada deegaanka aanay garab ku haysan cid kalo saacidiisa aanay jirin yar iyo waxa ay helaan ayay isku difaacaan marka waan kaaga baxay wayahay waan ka xumnahay daawadayaasha waxaan ka raaligelinaynaa codka oo runtii aan aad u hagaagsanayn barnaamijka barnaamij aad u xiiso badan wax badan aan doonayn inaan ka hadalno laakiin nooma suurtagelayso inaan sii wadno maadaama codka uusan hagaagsanayn gebagabadii qayb dambe ayaan insha allah boqor aan kugu soo casuumi doonaa khadka telefoonkana uu intaan ka hagaagsan yahay waxaan doonaynay inaan wax badan ka hadalno laakiin saa hore u sheegay inooma suurtagelayso waxaan isku dayi doonaa marka xiga inaynu beesha kale ee geri iyaguna dee ay colaadan iyo walaalahood jaarsa ay ka dhexayso inaan iyagana soo casuulno ciddii danaynaysa inay qayb ka noqotona waan soo dhaweyneynaa waadna nagala soo xiriiri kartaan ciwaankeena ah iro tv at gmail.com boqor gebagabadii maadaama ka cudur daaranayo codkaaga inkastoo si fiican loo maqlayn waa maxay baaqa ugu dambeeyay aad diraysid ee aad u diraysa labada beeleed walaalahaa saad sheegtay waa dad ab isdhalay weeyaan waa dad meesha wadayaalay muddo waa dad siina wadayaali doono mustaqbalka waa maxay waxaad ugu baaqa aad u dirayso ugu dambeeyo baaqa aan labada beelood u dirayo oon ahayn kii koowaad waxaa aqiyaa labada beelood ee isdhalay ee walaalahaa ee inan yaabtigiya ee aanay jirin in aad runta u soo dhawaataan inihiina garataan cid maanta idin iska keen mudan ma jirto nin waxaa la yidhi nin aan ku furi doonin yaanu ku rarin cid iska keen mudan ma jirto nabadda usoo noqda walaa daarood baan adigana annaguna waxa weye beel dir la yidhaahdo oo baaxad weyn lanu ka dhalanay meelnama geynayaan dhulkana inta la kala dilaaciyo ninka ku fikiraya maanta 2023 ayaa dhul ku qaadanaysaa waxa weeye waa habeenkii xalayta marka waxay danta ku jirtaa oo idin mudan oo idin horan colaada Ethiopia ee aad sahadinaysa ay orom soo duusho oo ay qabsato waxa weeyaan inaad maskaxda kadiina hadday nabadu ka hagaagto gobolkan faafan iyo inta ku xeersanba nabad waxaan leenahay u soo noqda nabadda walaaltinimadiinii soo ceshada xeerkiinii wixii qalada iyo wixii idinka dhexdhacay meel isla dhiga
aan xuquuqo iyo siyaasi aan meel idin gaarsiinay oo xaq xun idin wada ha ku daba in wixii inaga dhinta way naga dhintay laakiin xaqiiqda aanu soo noqashada iyo soo gurmashada iyo beentana waxa weyn dadka xoolada arkaysan maanta halkay taalo waxaan idin oran lahaa anuu intaas aan ku soo gunaanad ilaa hadalkaygii ilaahay waaniya waan sama laakiin waxaan rajaynayaa in wax idinku beeloodba ay ka dharagsan yihiin oo maanta ay heleen intaas ayaan ku soo koobayaa anigana waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka quruxda badan ee idigu soo casuuntay ee kulanka dambe ee qaadan doona wixii su'aalaha iyo ciddii muran kaga jiro insha allahu tacaala وهجاج إن بقول وياي هاي إن نقول هدانا إيرو تي في إن باقاسي أو مثل ما دهان أدرينا لوضع بلاد ولا لها تشارسي يجري ولا لي نفس هذا ضد إيميل يا بتيجي طبعا هدان كنت أرسل أنا أقول كاسي وانصومر إيميك على ذاك السودان لوضع بلاد ولا بلاد آد جوب أو آد قيمة بدن دول قيمة بدن أو رنتي آد وقول بدن نتجن يصلح يلا بلاك لا أو سوماليات أو فرب بدن أي أو دوداك أما أولي يهين sida aad sheegtay boqol siyaasadda in laga baxo oo danta deegaanka iyo dadka iyo walaalnimada lagu soo noqdo ayaa muhiim ah nidaamkii dergiga iyo nidaamkii TPLF ee Tigreega ayaa qayb weyn ka qaatay hurinta colaadda labada beelood walaalaha weyn ognahay taariikhiyan kuwiina maanta meesha way ka baxeen marka waad mahadsan tahay qaybteena dambe waxaan ku rajayn weynahay inaan soo casuumi doono beesha geli salaadiinteeda ama cuqaasheeda iyaguna sidoo kale adiguna insha allah mar dambe ayaan ku soo casuumi doonaa baaqaasi mid la mid ah mar kale ayaynu diraynaa walaalahaasi in la kala dhex galo oo dhiigga la joojiyo oo salaadiinta iyo garaadada iyo ugaasyada dowlad deegaanka ay ku gabraartaan sidii dhiigga u joojin lahaayeen uuna kala dhex geli lahaayeen beelaha walaalaha ah iyo dowladda deegaanka oo iyadana mas-uul ka saaran tahay amniga dadka walaalaha meesha wada degan boqor cabdirasaaq xaaji aadan aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha waxaan ka raali gelinaynaa codka oo inaga yar xumaa mar dambe oo xiiso leh ama goor dambe ayaan isku soo noqon doonaa aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin boqol mar kale waad salaaman tahay guuleyso salaam calaykum waraxmatullahi